aad iyo aad baan horta marka koowaad idiin salaamaya, hadday tahay maamulka timcade iyo hadday tahay ardayda lasoo dhaweynayo iyo reer gibeli laftirkoodaba, waxaan salaamayaa maamulka gobolka uqaasha iyo dhammaan dadka munaasibadan ka soo qayb galay. Kolleen hadal badan odhan maayo oo waxaa laga yaabaa in waqtigii gaabisii nagu yahay. waxaan naxariistiishana u weydiinayaa cabdulaahi sulaan timcade oo dadka ugu hadalhaynta badan leh carabka lagu soo celceliyo ka mid ah. inta lasoo celceliyo ilaahay naxariisa uga yeelan leeyahay. intaa markaan ka yimaado qoladan ardayda maanta lasoo dhaweynayo, maan dhowr kelmad ku odhanaya dhallinyarada ku nool dalalka Australia. xil baa la saaraa, waxaana loo sheegaa inay dunida mas-uul ka yihiin, in mas-uul laydinka yahay ayaan laydin sheegin. idinka in mas-uul laydinka yahay yaan laydin sheegin. waxaa laydinka rabaa isbeddel, waxaa laydinka rabaa horumar, waxaa laydinka rabaa halka la taagan yahay inaad ka tallaabsataan. waxaan idin leeyahay u socda sida diinka idinkoo jid saxa haysta, balse sida deerada dheeraysaha u soconina idinkoo jid qaldan haysta. waxaa taagantihiin barta ay ku kala baydhaan jidka guusha iyo guuldarradu. maantay doorashadeedu idin hortaalla, maanta ayay doorashadeedu idin hortaallaa. albaabka ugu weyn ee nolosha wanaagsan laga galana hortiisa waxaa taagan waalidkiina. sidaa ducaduuda u kasbataan ayuunbay ku xulantay sidaad u guulaysanaysaan intaa maanka ku haya. haddaad ubax si qurux badan u baxay oo meel qurux badan ka baxay, aad gacmaha ula tagto, adoo googoynaya ubaxa ku uraya, waqtiguna adigoon dareemin buu ciyaar ciyaar kugu dhaafaya, isagoo daaday cimrigana kuusoo dadejinaya. noloshu waa shalay iyo maanta iyo berri. intaa qofka isugu kaa xiray ayaa wax ku taray, ee waxba kuma tarin inshaa kuu shubay. waxa wax idin taray waa professorada meesha fadhiya, macalimiintiina ayaa idin taray inaad tusaale wanaagsan oo la hiigsado noqotaana waa muhiim. markaan intaa ka yimaado guud ahaan gebeley baan la hadlayaa, reer gebeley baynu nahay. waxaan caan ku nahay gobolka cagaaran, aad baan ugu faanaa, maasha allah wuu cagaaran yahay gobolka, laakiin cagaar dhibaca roobka ku soo baxo ayna waxba ku dirsan. kufaankiisu qiimo ma lehe wax soo saar, allaan dhimaadna. oo ha noqdo gobolka xudunta iyo xarunta Somaliland laga quudiyo. markaan intaa ka yimaado waxaa idin leeyahay darajiye karaamoy, marna diiq ilaahay, marna duubka sharaftaay, guulay dagaal badan, qofkan laa ku daydayaa, damaclaa ku raadsadaa, dadaal baa ku soo helaa, qolof diini yeesho, damqashiya axda ayaa dulqaad kugu ilaashay, kuma sido nin dabacsan. maxaad nurubaa wuxuu ka hadlayay waqtaan wada joognay South Africa, dadka halkaa ku noolay waa laba dabaqadood oo nool ahaan iyo aqoon ahaan aada u kala sarreeya, oo dadka madow iyo dadka cad. dadka madow ee halkaa ku nool qabkii iyo hankii ku jiray waxaa moodaa inuu ka cadaanka ugu hooseeyo, wax kalena maaha, waa aqoontunbay ku kala tageen. idinka maanta laydin kala saari maayo, isku mida baati, isku af baati, isku dhaqan baa tihiin, isku diin baa tihiin. waxaa laydinku yidhaha waxaad tihiin mustaqbalkii berri, waxaad tihiin indhihii berri, war isbedelkii maantaa tihiin. isbedelkii maantaa tihiin aqoonta ka faa'iideeya, waalidkii idinku soo tabcayna tacabkooda khasaarinina,
waxaan idin leeyahay runtii waalidka kabiludaan leeyahayo inaad daba qurux badan oo wada muraayadaa ilmahaaga u doorto waxaa ka muhiimsan inaad macallin wanaagsan u doorto. Jaamacadda Timcade sharaf iyo karaamo iyo cisi bay ii tahay in laygu soo marti qaado waxba laga yaabaa markaan suu galay inuu saca badan dhacay. Muhiim aha in saca badan ii dhacaan oo muuqda, laakiin aan loo maqan in la xusaa muhiima si ay u xusteen waad ku mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuh.